kooxda al shabaab ayaa waxay dad ku dileen kuwo kalena ku afduubteen deegaanka caad oo ka tirsan degmada xardheere ee gobolka mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in sidoo kale maleeshiyada shabaab weli afduub ay ugu haystaan 10 qof oo kale iyo gaarigii ay saarnaayeen. arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shalay ilaa xalay dagaal xoogan uu maleeshiyada shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray deegaanka caad oo ka tirsan degmada xardheere ee gobolka mudug. dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxdaasi al-shabaab ay ku amreen dadka deegaanka inay keenaan caruurtooda si loo dagaal geliyo iyo inay bixiyaan lacago baad ah. hayeeshee amradaasi ka yimid maleeshiyada shabaab ayaa waxaa ka dhiidhiyey oo u midoobay dadka deegaanka kuwaasoo dagaal xoogan kala hortagay kooxdaas.